daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh. Dagaal xooggan oo caawa ka dhacay duleedka magaalada Balcad, isla markaasina halkaasi ay isku food saareen guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug iyo taliyaha Hirshabeelle ee qaabilsan qaybta lagu magacaabo Ceel Cadde, isla markaasina halkaasi la sheegayo inay ku dhinteen ciidamo Hirshabeelle, isla markaasina lasoo sheegayo dhaawacyo aad u fara badan. Wararkii ugu dambeeya dagaal u dhexeeya guddoomiyaha Balcad iyo sargaal ka tirsan Hirshabeelle oo ka dhacay duleedka Muqdisho ama deegaanka Ceel Cadde, deegaanka lagu magacaabo Ceel Cadde oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa casir liiqii ee galabta waxaa ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halkaasi oo ay fowd isku saareen laba ciidan oo kala dhaawacsan taliyaha iyo guddoomiyaha. Hase yeeshee, khasaare xooggan ayaa halkaasi laga soo sheegayaa. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo kala dhaawacsan Qaasim Furdug oo ah guddoomiyaha degmada Balcad iyo Cismaan Xaadow oo ah isla taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Hirshabeelle, isla markaasina halkaasi jilbaha dhulka isku dhigtay, halkaasina rasaas xooggan isla dhacay. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jiro dhinacyadii dagaalamay. Hase yeeshee, khasaaraha ayaa intaas ka badan ayaa la leeyahay. Dagaalka ayaa ka dhacay muran dagaalka ayaa ka dhashay muran la xiriira gacan ku haynta bar control oo laga soo gala deegaanka Ceel Cadde oo dhaca duleedka bari ee magaalada Muqdisho, kaas oo maamulka degmada Balcad uu horey u sheegtay in maamul ahaan uu isaga hoostago oo uusan uu maamulo guddoomiye Qaasim Furdug. Hase yeeshee, ciidamadii kale ee taliyahaas ayaa gebi ahaanba gaashaanka u duruuray oo dhahay annaga ayaa maamulno. Ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka kaydsanay ee duleedka magaalada Muqdisho, isla markaasina halkaasi la sheegay in halkaasi lagu dabiibayo. Xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dhinacyadii dagaalamay ayaa caawa ka taagan deegaanka, waxayna dadka ku nool deegaanka Ceel Cadde noo sheegeen ama ay sheegeen in ay jirto waan colaad lagu daminayo oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Hase yeeshee, weli maysan ka hadlin ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle ee maamula Hirshabeelle, isla markaasina si rasmi ah looma sheegin khasaaraha rasmiga ee imanka meeshaasi ka dhacay. Sidoo kale, madaxda Hirshabeelle ayaan weli ka hadlin, maadaama ay tahay wixii galabta dhacay in ilaa berito la sugayo inay ka hadlaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Beledweyne, isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey, ayaa sheegay in ay tahay arrinta Beledweyne ka jirto mid murugo la xambaarsan, isla markaasina baaq sare u diray. Hase yeeshee, uu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle in la rabo sanadka dambe haddii fatahaad noocaan oo kale ay timaado qaabkii loogu hortegi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa gaaray maanta gelinkii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo dhowaan ay ku dhufatay fatahaadda ka dhalatay webiga Shabeelle oo roobab xoog leh ay ka da'een gobolka iyo deegaanada ku dhowdhow magaalada Beledweyne. Hase yeeshee, magaaladii gebi ahaanba ay noqotay mid caada mariso. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxda kale ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey wafdiga madaxweyne Farmaajo uu hoggaaminayo, isla markaasina halkaasi la geeyey ilaa uu madaxweyne Farmaajo biyaha ku dhex socday. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inay la socdeen diyaarad sida gaarka loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Beledweyne ku dhibaataysan ay aad u dhibaataysan yihiin. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu Beledweyne joogo inta uu inuu u gurgalo xaaladda fatahaadda iyo sida ay u saameysa dadka ku nool magaalada Beledweyne oo ah aad u dhibaataysan, isla markaasina dadka halka jooga khubarada uu la tashto sidii qaabkii loogu celin lahaa mar kale inay kusoo laabato. Madaxweynaha ayaa waxaa la socda xubno ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu hoggaaminayo wasiirka musiibooyinka iyo wasiirka waxbarashada. Sidoo kale, waxaa halkaas ku sugan xildhibaano aad u fara badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka barakacay ku dhawaad 300 oo kun oo qoys oo ay saameysay fatahaadda webiga, ilaa iyo haddana ma haystaan hoy iyo cunno ay cunaan. Waxaa guud ahaan dalka ka bilowday olole gargaar loogu ururinayo dadka ku dhibaataysan fatahaadda ka dhacay Soomaaliya oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay gurmad degdeg ah soo gaarsiinayaan walaalaha reer Soomaaliland oo ayagana halkaasi ka bilaabeen gargaar.
sidoo kale culimada caalamka iyo masaajidada ayaa laga aruurinayaa gargaar bini'aadinimo. Hase yeeshee waxaa la leeyahay mar kasta gargaar lama taagnaa kare, bal qaabka uu usoo galo webiga balweyne ama meesha ay biyaha kaga soo rogaan oo ka yimaada Itoobiya waa in xal laga gaaraa. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Haddii aynu eegno ama haddii aan u gudubno qodobkayna xiga, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo talooyin muhiima u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi siiyey idaacadda V O A da ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda ay geysatay webiga Shabeelle iyo Jubba ee dalka ka dhacay, isla markaasina boqolaal kun ay halkaasi ku barakaceen. Ugu horeyn wuxuu sheegay inuu aad ugu xun yahay dhibaatada iyo xaaladda daran ee ka taagan magaalada Baladweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, isla markaasina dad masaakiina halkaasi ku waxyeeloobeen, halka qaar kale ay meydkoodii ilaa iminka maqan yihiin qaarna lasoo helay. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay in xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha ay dhacday fatahaad xooggan, balse aysan la mid ahayn tan maanta taagan oo saameyn daran ku yeelatay dad badan oo ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo Bay, isla markaasina dad badan ay ku dhinteen, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa kula taliyay dowladda Soomaaliya inay lacago deyn ah qaadato si loogu gurmado degdeg ahna loogu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadda hadda ka jira deegaano hoostaga maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa sida hadalka uu dhigaye Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa xusay inay muhiim tahay in dhaqso loogu jawaabo saameynta ka dhalatay fatahaadda, isla markaana aan la sugin lacagaha qaaraanka ah ee soo ururinayaan si loo badbaadiyo nolosha dad badan oo halis ku jirta, isla markaasina ay dad halkaas ku geeriyoobeen, halka kuwa kalena laga yaabo inay iminka cudurro waaweyn ay la kulmaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka wadaan dadaallo xooggan oo loogu gurmanayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, gaar ahaan kuwa ka barakacay xaafadaha magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona la sheegayo inay gebi ahaanba dhooban yihiin duleedka magaalada Baladweyne oo ah meel buur ah, isla markaasina halkaasi la sheegayo kuleelkii ugu darnaa uu jiro maadaama uu weli cirka kicin ku jiro, isla markaana roob ay jiraan. Halkaasi waxaa la leeyahay biyo la'aan, cunto la'aan, wax la'aan ayaa jirto, isla markaasina kaneeco ayaa jirta. La leeyahay habeenkii xilliga dambana dhalo ayaa soo dhacdo sida dadku u yaqaanaan, ama roob yar oo maaragtay qabow ah ayaa soo dhacay, hase ahaatee dadkii xamaalan jiray isla markaasina webiga ama maaragtay baqaarada ka xamaalan jiray ayaa halkaasi dhibaato xooggan ka jirta. Hase yeeshee waxa uu leeyahay dadka inta lacag lasoo aruurinayo lama sugi karee si degdeg ah loogu gaaro, ayuu leeyahay. Sidoo kale warar kale ka imaanaya wasiiro iyo xildhibaan oo kasoo dayranaya xaaladda Baladweyne oo maanta ka degay, isla markaasina sheegay in gebi ahaanba imanka ay jiraan dad kor saaran daaqadaha ama maaragtay baraakada kor saraha dushiisa saaray, isla markaasi weli ku go'doonsan. Wasiiro iyo xildhibaano tega Baladweyne oo ka deeriya xaaladda magaalada gurmadka hakadna ku jira ayaa lasoo warinaya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tega magaalada Baladweyne ayaa ka hadlay xaaladda dhabta ay ku arkeen magaalada, iyagoo ka deeriyay xaaladda adag ee magaalada, caqabadaha haysta iyo gurmadka degdega, isla markaasina halka aan la gaarsiin karin. Ninka lagu magacaabo xildhibaan Amiin Daahir Jeyso oo ka mid ah xildhibaanada tega magaalada Baladweyne ayaa sheegay in magaalada ay go'doon ku jirtay isla markaana aanu shaqaynin garoomadii diyaaradaha oo keliya lagu tagi karo diyaarad helikopterka ah, taasoo keenaysa in gargaarkii lagu talagalay la gaarsiin waayo, wuxuuna ka digay in xaaladda ay tahay mid adag oo aan wax loo qaban karin dadka biyaha ku dhex go'noosan, isla markaasina uu sheegay in naftiisa uu cabsanayo. Xildhibaan Amiin Daahir Jeyso oo waraysi siiyey idaacadaha Muqdisho ayaa waxa uu leeyahay, anigoo kusoo karay magaalada Baladweyne isla markaasina aan ahay reere Wubi, ayaa ka cabsanaya in biyahaas dhex galo, oo aan ka cabsanaya, ayuu leeyahay, halka dad badan ay weli ku dhex jiraan gudaha hoose meelaha biyaha jiifaan, isla markaasina raashinkii uu ka dhammaaday, ayuu leeyahay, dadkaasina aan la garanayna qaabkii loo soo badbaadin lahaa, hase yeeshee garoonkii ayaa xiran, intee wax laga geynayaa, inteese dadka loogu gargaaraya, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Good Waxbarre oo hogaaminaya wafdigii labada gole ee jooga magaalada Baladweyne ayaa sheegay in xaaladda magaalada Baladweyne ay tahay mid adag oo aan loo kala tagi
oo aan laga tegi doonin inta laga helayo qorshe loogu hortago in magaalada Baladweyne ay xilli kasta daad iyo fatahaado saameeyaan, isla markaasina boqolaal iyo boqolaal kun oo dad ah halkaas ka qahaan, dadna halkaas ku hanti beelaan. Isla markaasina waxaa la leeyahay malaayiin doolar ayaa halkaas ku hanti beesho, maadaama gurigii iminka ku baxday qof waliba guriga uu dhistay ugu yaraan 60,000 oo doolar ay ku baxday marka uu ku laabtaba halkaas gurigi uu ku dumo. hase yeeshee musqulaha magaalada oo gebi ahaanba isku dhex yaaco ayaa waxaa leeyahay iyadana qarashka ugu badan ayaa dad kaga galo, hantiya xag ku beeshay, dad ayaa ku dhintay, barakacyaashii dhibaato xoogan. Waxa uu leeyahay inta lagama kala kacayo iyadoona qorshe xoogan lagu gaarin inta si hadhow haddii bibaxadaba soo laabato looga gaashaanto. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada ayaa sheegaya in biyaha dhex yaalla magaalada ay xoogaa yaraadeen, isla markaana ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dadka barakacay lagu gaaro. hase yeeshee waxaa la leeyahay meelaha qaar oo taagtaagga ah ayaa la leeyahay in ay magaaladii biyaha wax yar dib ugu laabteen, hase ahaatee gebi ahaanba magaalada oo inta badan 95% ay tahay god, intaas ay weli biyaha ku jiraan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan subscribe saarkom belka furo oo